gabagabadii ayaa waxaa goobta lagu dhaariyay xildhibaan cabdifataax ibraahim rashiid oo ku guulaystay xilka guddoome ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka soomaaliya. waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay, magaca ilaahay, in aan u gudbo xilkayga, in aan u gudbo xilkayga si daacad ah, si daacad ah, oo ay ku jirto danta dalka iyo dalka, oo ay ku jirto danta dalka iyo dalka, dowrana axdiga iyo shuruucda jamhuuriyadda soomaaliya, dowrana axdiga iyo shuruucda jamhuuriyadda soomaaliya.